waxaan hubaa dhacdadu waxay dhacday subaxii oo arrintu ay fashilantay, laakiin hay-adaha amnigu social media ay ku ogaadeen waxa ka socda iyo sida wax u dhaceen. Waxaa qaraxaas aan xogtiisa hayay ama qorshayaashiisa aan hayay, xogtiisana aan helay, maxaan ku idhaahdaa xilli ku filan inaan ka diyaar garowno, isla mar ahaantaana annaga oo xog hayna ayaa haddana information ku yimid. Shakhsiyaad yari oo kooban ayaa hawshaas abaabulkeeda, diyaarinteeda iyo fulinteedaba isu xil saaray oo doonaya inay fuliyaan. Waxaa wax laba yaabo ah: hay-adihii amniga looma yeelin, anteenadii lama daminin, sidii loo soo socday ayaa la yimid goobtii shakhsiyaadkii awalba hawsha ka shaqaynayay, waxayna xambaarteen miinadii meesha taal. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo xeer ilaalinta qaranka iyo xeer ilaalinta Jubbaland inay baaritaan dhaba sameeyaan, sababtoo ah waa crime, waa dembi, waa shirqool, waa isku day laga soo abaabulay xaruntii ugu sarreysay ee maxaan ku yidhaahdaa madaxtooyada Jubbaland. Waxaana caddaynaya taliyaha ilaalada madaxtooyada Jubbaland, ninka la yidhaahdo Yaxbul, ayaa bahashaas iyadoon la kala furin, hay-adihii amniga loo yeelin, maxaan ku yidhaahdaa anteenadii la daminin, baaritaan la samaynin, ku ritay gaari sakjiid ah oo uu watay isagoo ay la socoto laba askari oo kaliya. Su-aashaan mar labaa shacabka weydiinaya waxay tahay: bambo meel taalla ooda adigu dhigin oodan ogey inaad intaad qaadato baawurkaaga saarata ma dhici karta? Shacabkan u daynaya jawaabtaas. Waxaan mar kale ugu soo jeedinayaa hay-adaha xeer ilaalinta Jubbaland iyo xeer ilaalinta federaalka iyo hay-adaha amnigaba iyo ciidanka AMISOM inay baaritaan dhaba sameeyaan. Mana noqon doonto wax la iskaga haro, mana noqon doonto wax intaa ku dhammaada. Caddaymo iyo xogo buuxaanan soo bandhigi doonaa haddii Alle yidhaahdo.